cudurka macaanka waa cudur aad u halis badan, waxaana qaba badi dadka ku nool caalamka idil. 14-ka bisha 11-aad November waxa ay ku aasaasan tahay maalinta caalamiga ee macaanka adduunka. Dr. Cali Muxuu waa soo dhaqtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa todobaadkan waxa uu ka hadlay cudurka macaanka iyo saameynta baan uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, isagoona kula taliyay in dadka qaba macaanka ay la socdaan xaaladooda caafimaad. Halkan waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta af Soomaaliya ku hadasha oo qabta cudurka la yidhaahdo sokorta. Maanta 14-ka bisha November waa maalinka loo xuso sokorta, waxa la yidhaahda macaanka, waxa la yidhaahda sokorowga, waxa la yidhaahda qofba si uu yaqaana cudurkan macaanka ama diabetic la yidhaahdo malitus. Diabetic mellitus ayaa maanta waxa ah maalinka la xusay. Waxaan leenahay Soomaaliyeey, meel kasta aad joogtaan, haddii aad sokor qabto, ogow sokorta waa cudur aadan garanayn oo adag hadduu dhibaato ku wacayo, fudud haddii dhibaato lagu wayo. Marka cudurkaas waa inaad la saaxiibtaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo saaxib waa inaad la noqotaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo lamad laba xabbaa jira oo kala nooc ah, mid waxa la yidhaahdaa type 1 baa la yidhaahdaa, midna waxa la yidhaahdaa type 2. Aniga takhasus gooni baan u leeyahay oo diblom gooni baan sameeyey, takhasus qaar ah u leeyahay, khaas ah u leeyahay sokorta. Marka waxaan leeyahay type 1 markii la yidhaahdo, adigoo 7 jir ah ayuu kugu dhici karaa, ilaa 80 jir kugu imaan karaa oo kugu dhici karaa. Kaas waxa keliya oo laga qaadan karo waa cirbado, wax kale lagama samayn karo. Cirbado waa inaad ka qaadataa oo lagaga hortagay. Marka type 2-ga ayaa midka dhibka badan oo Soomaaliduna aad iyo aad ugu fara badan yahay. Type 2-ga weyaan. Type 2-ga maxaa keenaya? Type 2-ga waxa u badan oo keena horta cayilka ayaa keena. Soomaaliduna waa wada cayilo, taagan kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga laftooda kama fiicna, laakiin ma isku wada mid. Cayilka ayaa keenaya iyo socod la'aanta iyo cuntooyinka maalag sida bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada oo la cunayo, in badan la cunayo, iyo habeenkii 3 saacadnimo cashada cunaya lagu saaxaday. Kaas ayaa keena. Haddii calooshaas ay weynaato, adiga aad culays qabto, aad cayiso, sokorta kaama dheera, dhiigarkana kaama dheera, labadaasba way kuu dhegeen. Type 2-ga ayaa khatar ah. Type 1-ka saa khatar ma aha, maxaa dhaha ilaa haddii lagu qoondeeyo, cirbadaha lagu qoondeeyo, ood ogaatid waa la socon karaysaa. Marka Soomaalida waxaa dhibaatada kahaysa waxaa weyn, iyagoo sokorta qaba bay macaanka cabayaan, shaah macaan baa la cabayaa, malab baa la cunayaa, malabka waa caafimaad baa la leeyahay, waa la cunayaa, timir baa la cunayaa. Marka dhibaatada ugu farax badan waxaa weeyaan kontrolka aan lahayn. Haddii aad mar sokorta qabto ama taanwanka ama taantuuga aad qabto, waa in mataqaanaa aad deysa wad macaan la yidhaahdo, aad ka xitaa bariiska iyo baastada iyo muufada canjeerada waa inaad cuntaa, ha cuna lagu dhihi maayaa, waa inaad yaraysaa. Aad badsataa khudaarta iyo mataqaanaa wixii lamid ah, iyo hilibka ama kalluunka iyo digaaga, kaas waa inaad badsataa. Haddii aad dherig aad rabto inaad dherigto, laakiin lama ogola macmacaanka. Haddaad macaan leedahay, macaanka lama ogola. Maanta maalinka la cusubaya. Haddii mataqaanaa weliba taatuuga wuxuu leeyahay, markuu dhibaatada kaa farabadato wuxuu ku gaarsiinayaa dhibaato fara badan. Taagwanka laftigiis waa ku gaarsiinayaa, haddii aadan iska adkeen oo dawadaada aadan qoondaynin oo si fiican aadan u qaadan. Muxuu ku keenaya dhibaatada? Kee uu ku keenaya waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa kabaabiyo, lugaha kabaabiyo, gacnaha kabaabiyo, adiga dhan baa kabaabiyaysan, waa marka ugu horeysa. Marka xigta murqa xanuun buu kuu keenayaa. Marka saddexaad wuxuu ku keenayaa indhaha inaad mataqaana nuurka kaa tago, indhaha inaad beesho, wuxuu keenayaa keliyaha inaad beesho oo nabitaan aad gaarto, wuxuu keenayaa wadnaha mataqaana inuu dhibaato kaa gaarsiiyo. Marka cudurka waxa weeye cudur tartiib buu ugu dilanayaa, tartiib buu marba marka ku xigto uu sii badanayaa ugu dilaya. Marka dhibaatada haysa waxa weeyaan weliba type 2-ga kuwa la yidhaahdo oo Soomaalida u badan, marba iska dhaceysaa sokorta. Inta dawada aad qaadato aadan cunto cunin way dhaceysaa, hadday dhacdo hypoglycemia la yidhaahdo waa ku dhimanaysaa, way ku dilaysaa. Markaas koomaad galaysaa, koomaasaa ugu soo kacdaa, waa dhib badan tahay.
كان تعبون كان لفتي بيسر وعقبا وليه هاي أنتو عمد الزورة دولنا برهن وحالة الرواء عمد مقوة الزورة دولنا برهن كبعد غير المركب وحنو ومطران قواندي سيروشة ونفتر كارتلاني سيئن لغاتو وبيحيق وشهر ما أنتو ومالكا دي سكرتا بقصو داي بيتي في لقصيه وحان ليه هاي سوالي ملك استعجوكتان عذر كان عذر فور ما أهم عذر كلفتي بيسر وأليه عذر فور ما بجربة لكن diabetic waxa weyn waxa doono shaahay oo ku dhex nool yahay oo aanan meel ugu baxsan aan lahayn marka mid kaliya waxa ugu baxsan karaa waa inaad ilaali subaxdaan inaad deeso cuntadaada inaad qoondeysato daawadaada inaad u qaadato regularly inta sadaad samayso waad ka badbaadaysaa boqol sano ku gaari karaysaa marka cudurkaas sokorta la yiraahdo waxaa laga taxadaro cudur wanaagsan maaha diabetic mellitus dadka taagwanka qabaa haddii loo bilaabo sokorta cidbada hadii loo bilaabo cidbadaas oo si fiican loogu qondeeyo cuntada oo ilaalsado problem malaha laakiin waxaa jira qaar kalo taagwanka aniga caawa waxaan rabaa xoogaa inaan mataraana wax badan aan cuno laakiin xoogaabaan isii duraya ma soconayso cidbada matanaya cuntadii baa matanaya macaankii baa matanaya dad waxaa jira qamriga cabo qamriga matanaya caawa waxbaan isduraya ma suuragalaya cudur kaas waa khatar cudur fududna ma aha cudur adagna ma aha markaad u fiirsato sokorta waa ku noolaan kartaa ilaa boqol sano haddii aad ka adkaanto la saaxiibto abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland